gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbiro ayaa waxa uu shaaciyay in dhawaan la bilaabi doono dhismaha dekedda Mayd. Maxamed Axmed Caalin Timbiro, gudoomiyaha gobolka Sanaag oo Bulsho TV wareysi ku siinayay magaalada Hargeysa, ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyay xaaladda guud ee gobolka Sanaag. Xaaladda gobolka Sanaag aad bay u wanaagsan tahay. Hadda wax dhibaatooyin kama taagnaa, waa iska nimcaysannahay. Waxoogaa meelo yaroo imika biyaalin laga soo sheegaya mooyaane wax la yeelay wax dhibaato aan ognahay ma jirto. Gobolku waxaad moodaa in xagga horumarka uu aada uga yar dambeeyey. Dhaqdhaqaaq wanaagsan baan imika ku bilownay. Sannadkan waxaanu furanaynaa naloo dhisayaa dekeddii Mayd. Insha allah wax weyn bay kusoo kordhin doontaana dhaqdhaqaaqa gobolka horumarkiisa. Waxaanu furaynaa isla madaarkii oo dhowaan aanu furayno oo imika hawshiisi gebagabato dowladda hoose iyo gobolkuba sinuwaasan uga qayb qaateen. Insha allah waxaanu filaynaa nimco soo socota. Rajo weyn baanu aad u qabnay imika. Intaana su-aalahayga kale u gudbin, dekedda Mayd yaa dhisaya, si kharash inta leeg baa galaya? Dekedda Mayd waxaa dhisaysaa sanduuqan horumarinta Somaliland SDF la yidhaha baa laga dhisayaa. Sanadkii hore ku jirtay phase 1 kii bay ahayd, way baaqatay. Marka phase 2 ga imika ayay u horeysaa, se laakiin estimationka waxaa ku bixi doona ilaa hadda moogaanugu. Maxaa sababa in saraakiil ciidanka qaranka intay goostaan ay Puntland tagaan ka tirsan? Waa iskan dad go-aan shaqsi weeyaan. Qofku markaa wax sababo aanu imika sheegi karo noogu rono dawi nala jooga caydiid nimbuliisu ahaa inta badan baceeragaawi nala joogi jiray waaogtiinoo baranay imika aada ugama shaqeeyaan booliiskeenu. Markaa waxta ilaa hadda uu sababo annaga uu noo sheegay ma jiro, isla laakiin waxaan arkaa go-aan shaqsiya oo isagu iska lahaa. Dahab baa gobolka Sanaag laga soo saaraa oo laga baara, dahabka ayaa maamula oo toos gacanta ku haya? Horta dahab laga soo saaro oo la maamula ma jiro. Waxaa jira dadkii reer miyiga ahaa deegaanka ahaa ayaa bahasha yar miinad lagu baaro marmariya, dabeedna waxoogaa bay ka helhelaan 5 gram 7 gram waxaasaa isbiirbiirsada, dabeedna qolooyin iibsadaa urursada. Laakiin dahab weyn oo inta la qodo imika laga soo saaro Sanaag ma jirtee, waa beenfa ka tirro niman gaadhoon in uu ku jiraa dahab. Waa gobol qani gobolku si laakiin cid ilaa hadda de kambani weyno dowladu leeshiso gacan dowladeed uga shima jirto cid kaloo saraayigo lala heshiiyey ilaa hadda gashima jirto. Nabadayntii runtii dee guddi baa ku jirtay, wasiirre ku jiray, waxaanaga keligay ku kooban may ahayn. Dowladu oo dhan bay u guntatay in meel wanaagsan bay maraysaa. Haddii la yiraa waxa imika noo dhimanayn, sulux baa la isla qaatay, dadka wuu iska canmariyey in magti loo kala qaadaan noo harsan. Magtana insha allah waxa loo ballansan yahay bisha kowdeeda soo socota, bisha saddexaad, in guddidii halkan dhex odayaasha hay'adda Salaadiinta uu hogaminayay Suldaan Dowlaanu iska raacno, in halkii la tago, in ceelaf la tago. Dadkiina waxaan u sii sheegaynaa oo uga faa'iidaysanaa chaaniskan in cid waliba wixii ilaa bisha kowdeeda diyaar garow ku sameeyso wixii oo diyaar meesha loogu yimid doon qabyo dambe nagu dhicin. Waxaanu filaynaa dadkun waa dad wada dhashay, waa dad cid walba isaga xigo ehel iyo walaal iyo qaraabo iyo oo aanad marnaba si loo kala saaraa baana jiroon meel kale tagaynin. Wixii dee dhacayna shaydaan baa ka shaqeeyey. Imika waxaad moodaa in layla caafimaadna martay sanadkan inuu yahay sanad nabadeed. Social media sawiraan soo dhigaya wax soo dhigay dad calamaanta Soomaaliya sita oo yidhaahda magaalada Ceyrgaabe ku suganta, ma jirtaa faragelin maamulka Puntland kaga timaado oo adiga kusoo gaadha gudoomiye? Maya, waa dee horta dadkan qaar baad moodaa in cudur ku jiro. Waa laga yaabaa dad shaqsi yarba intuu caalan yaro buluuga iska soo qaato halkan miidiyaana meel walba uu yaala uu soo dhigo. Laakiin cid Ceyrgaabe gudaheeda iyo agagaarkeeda midna caalan Soomaaliland aan ahayn la imanaysa ma jirto, ma jiraan. Soomaaliland iyo wax dhaafsiisan Puntland iyo Soomaaliya wax qusayo Ceyrgaabe agagaarkeeda lagu arkaya ma jiraan. ugu dambeyntii su-aashaeda ugu dambeysa anaga wareyskaaga madaxweynaha gudoomiye waxay tahay Gamaal Baaxado Jabaad Caare ka tirsan waad soo dhaweysay iyo saraakiil kale oo tiro badan. Caare isaga hawshiisii ma ku jirtaan inaad dib isu celisaan? Sa dadka qaar ayaa waxaa la yimidana gudoomiye baraha bulshada soo dhigayaan in ciidamadan imanaya kolba ay yihiin ay dad mashruuc ka dhexdeeya, ma jira wax mashruuc arrinta laga dhexdeeya? Mashruuc meesha ma yaale. Dadkanu qofku markii horena been baa loo sheegay, lacag baa la idin siinayaa dowladda federaalka lacag nisa. Imikadan ba qaar reer miyi dadku u cayroobeen oo been loo sheego tagaa jira, oo haddana soo noqdo un si. Laakiin wax weynoo cid ka shaqaysanayso ka faa'iidaysanayso waa laga yaabaa dad si qurba jooga ayaa had iyo jeer waxay yidhaahdaan sidii wax deed nooc jabhad baanu samaynaynaayo
رئيس كجنولي لغمان محمد فرح بوشتيفي هرجيس.